gudida beelaha dhulbaanta iyo fiqishini oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ayaa ka warbixiyay xaaladda guud ee magaalada. Shacab xalay ku dhaawacmay mudaharaad magaalada ka dhacay. Sidoo kale waxay shacabka ugu baaqeen inay ka warsugaan go'aanka gudida oo aysan sameyn karin waxaan la isla ogeyn. Sidoo kale waxay ugu baaqeen ciidamada deegaanka ee ku sugan magaalada Laascaanood inaysan wax xabad ah u adeegsan karin shacabka si aysan xaaladdu halkaas uga sii xumaan. Gudidan oo ka kooban 3 xubnood xubnaha u hadlay waxa hadaladoodii kamid ahaa meeshaan ka hadlaynaa waa gudigii 3 ahaa dadka waxgaradka iyo garaadka iyo laga qabtay 6 bisha shirkii la isugu yimi waxaan la hadlaynaa mujtamaca iyo dadkeena ku nool daafaha adduunka magaalada Laascaanood iyo gobolada kale iyo caalamka oo dhan waxaan nahay gudidii hawsha loo xil saaray waxaan u maqanahay oo ku jirnaa taladii nolosha iyo wixii dadka danta u ahaa baa lagu jiraa hawluhu si wacan bay u socdaan idinkaan idin maqanahay waxaa lagu jiraa talo naafaca oo dadka anfacda baa la wadaa taladaas inaan la xumaynin oo magaaladana dee la dhibaataynin iyo dadka oo wixii isku dhac iyo dhibaato keenaya la ilaaliyo wixii kacdoonada iyo waxyaabaha laga qorayo ama Facebook ama meelo kale oo qoraalana laynaga ilaaliyo saasaan codsanaynaa taas waxaan leenahay shacabka iyo dadka walaalaha beelaha goboladan dega dhulbaante iyo fiqishini iyo gabooye iyo cidii kale deegaanka la joogta iyo deegaamada ay ka tirsan yihiin waxaan gaarsiinaynaa in dalka la dejiyo oo laga daayo kacdoonadii aynu joojino inta talada lagu jiro ee aynu tashanayno taasi waa qodobka labaad waxaan la hadlaynaa ciidamada maartay hubaysan ee nooca yihiinba in xabadda la ilaaliyo oo xabaddu waxbay dishay wax ma hagaajiso in xabadda aan iska ilaalino oo xabadda degdeg loo ridayo la iska ilaaliyo marka xabadda kaliya ee dhacda ee qof qorish rabanaya baa laga naxaa mid kala daayay marka iyadana ciidamada waxaan ku waarinaynaa falkii xalay dhacay dad baa ku dhaawacmay dadkii ku dhaawacmay waan u ducaynaynaa ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu caafiyo oo maartay waxyeeladii gaadhay ilaahay uu ka caafiyo ayaanu ilaahay uga baryaynaa kuwii xabadaha riday waxaan leenahay iyo ciidanka hubaysan kuwa deegaanka u dhashay iyo kuwii kaleba in xabadda magaalada laga daayo dadka haddayba dhacdo dad dhalinyaro ah oo khalad galay oo khalad ku kacay in la dul qaato oo xabadda markiiba aan lagula soo ordayo la joojiyo waayo xabaddu waxbay xumaynaysaa waxba hagaajin mayso waa loo maqan yahay oo taladii baa loo fadhiyaa wixii masiirka ahaa ay ku noolaan lahaayeen baa la wadaa yay taladaa xumaynin dadka ciidamada hubaysan waxaan oran lahay dul qaata oo xabadaha aad furaysaan markiiba joojiya dadkaas asaasan ugu ducaynaa dhibaato gaadhay maanta halkan waxaa isku yimid gudidii 3 ahayd loo qabtay maalintay ahayd bishu 6 garaad jaamac garaad Ismaaciil iyo waxgaradka gobolka SSC ama Laascaanood ay qabteen ba halka isugu timid gudidaasi fayskii hore qodobadii aad soo saarteen hadda tihiin gobolada SSC waad maqasheen haddana faysk labaad bay u fadhidaa adduunyadana waxa la talado adaa ku nool iyada kuma noola taladii aad noo dhiibteen baanu ku fadhinaa iyadii baanu gorfaynanaa anagu halkii baanu inii fadhinaa adduunyadu talay ku socotaa ummaddu ismaqal bay leedahay talada dhulka ha la dhigo haddaad digteen hana loo daayo waxaanu kaliya u baahannahay ciddii tala haysa ee masiiriga gobolada SSC haysaay iyadu ha soo dhiibato tala waa u baahannahay waayo haddaan ummaddu talada aysan dhulka dhigin waxba uma hagaagaan masiirkeennaa lumaya taladeennaa lumaysa waxaanu leenahay gabdhaha wiilasha dhalinyarada iyo cidda kale la shaqaysaaba war waynii ducaynaynaa hawsha dhulka dhiga oo talaan u baahannahay masiirka ummaddaanu u baahannahay taasaasaan leeyahay talabaan waxaa leeyahay qolada ciidamada ee deegaanka u dhalatay
warinina ilaahay ka baqa dadku waa dadkiinnii waa ehelkiinnii ummadda xabadda ka daaya oo ummadda u tura oo naftiinna u tura oo qaradiinna u tura oo idinkana waxaa laydinka baahan yahay ubadkiisu taladay ku noolaan lahaayeen inaad ummadda kula dhaqantaan. laascaanood sida laga warqabo ama qiyaastii ama estimationkii la sameeyey 60% waa laga qaxay 40 baa soo hadhay aan xasiloonayn sidaa loo sheegay baan ka qabaa oo guddida iyo odayaashu ay uga hadleen laakiin dadka qaxay dhibaato baaxad la ku dhacday waa laga warhayaa dhibaato baaxad leh baa ku dhacday oo caruur iyo dumar bay u badnaayeen iyo waayeel la qixiyey bay u badnaayeen dhulkii ay tageenna dhul soo dhaweeyay ma uu aha qof waliba goohoygiisa iyo beedkiisa markuu ka qaxay oo biyo iyo baad la'aan ku dhacay oo gabaad la'aan ku dhacay oo hooy la'aan ku dhacay oo wax waliba ay ku dhaceen waa uu dhibtooday maantana wuxuu ku sugan yahay xaalad aan wacnayn hay'adaha khayriga ah iyo kuwa caalamiga ah waxaan ka codsanaynaa shirku wuxuu ka codsanayaa guddida 33 ah ee deegaanku waxay ka codsanaysaa oo cod buuxa ku soo jeedinaysaa in dadka gargaar lala soo gaaro gaalo iyo islaam wixii wax ka qaban kara arinta inay wax ka qabtaan iyada oo si toos ah loo soo gaarsiinayo aan cidna loo marayn in dadka lala soo gaaro waxtar hooy gabaad biyo daawo baad wax allaale wixii lagu caawin karaaba waxbay tarayaan ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen. waxaan rabnaa halkan sidii gudoomiyaha guddigu uu sheegay maanta baaqayagan wuxuu ku saabsan yahay amniga. waxaan leenahay dadweynaha marka ugu horeysa gobolka Sool jooga oo dhalinyarada iyo haweenka ah inay isdejiyaan oo aan rabshadaha lagu degdegin oo la sameyn wax rabshada iyo banaanbaxyo aynan isla ogeyn ha sameynina. banaanbaxyadaasi waxay keenayaan isku dhac waxay naga xumeeyaan mooyaane waxay inoo hagaajinayaan ma jirto. hawshii aad noo dirteen qaybtii horena idiin sheegnay oo aragte ta dambe iyo wixii dhimanna gacanta lagu hayaa waxa la rabaa xaajo aan laga degdegin ee cid walba anfacda oo aayaheena dhow iyo dheerba ina wax inoo tara in la soo saaro. marka haynaga xumeynina oo joojiya rabshadaha magaalada ah degdegina meel aad ka mudaharaadaan iyo meel aad ka buuqdaan maanta ma joogtaan umana baahnin hadeer xilligan lagu jiro oo taladii loo fadhiyo in laga sameeyo buuq iyo rabshado. taa intaasaan leenahay ciidamada meesha jooga oo ah kuwii deegaanka u dhashay oo u xil saaran annana aanu ku ognahay oo sidii baaqeynay kamid ahayd ku xusnayd inay amniga sugaan yana waxaan leenahay dadka xabadda ha ku ridina idinkoo la hadli kara waa caruurtiinii waa gabdhihiinii waa dhalinyaradiinii waa wiilashiinii idinkoo la hadli karo wuxuu sheegi kara inaad xabad ugu jawaabtaan waa arrin khaldan weeye. waad garanaysaan halka maanta hadalka iyo dhibaatada waxa geystay xabad lagu dhuftay qof aan waxba geysan lagu dhuftay banaan iska marayo mudaharaadaya. waxaan leenahay xabadda joojiya dadkeena inaynu islayno oo laynana waataynu ka cararayno oo maanta dhibka inta leeg inoo geystay. inta waxaan raacinayaa magaalada qaxyay ayaamahan waa ka yar yahay. waxaan leenahay dadka wixii tagayna ha soo noqdeen waxa joogaana ha istajiyeen hal la joojiyo qaxa iyo geediga hal la joojiyo xaajada aan isku wada sinno magaalada ha cidlaynina waa magaaladiinii weeye ha cidlaynina magaalada hal la joogo iskuuladii baa xidhan malcaamadihii baa xidhan caruurihii baa dhirta hoosteeda hoganaya tuulooyinkii baa buuxsamay wax alla waxa dadkaas oo hadeer la oran karo dhibaato ah oo ka maqani ma jirto qofkii qaxay kii iska joogayna barwaaqo ka maqan de ma jirto waa intii barlaa uu nabad qabaa laakiin de facility kale waa maqan yahay. waxaan leenahay idina soo noqda oo dadka la soo celiyo inta joogtaana haysta Abdi Jaamac wararka Home Cable.